このまま下がる。あの子、この、この中の針、あの子が腹減る。من حال لا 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 حلل حلل النهار قنص لا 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 حلل قنص نبع عن قلنا وسلحة نبع عن قلنا حسين نبع عن قلنا وسلحة ما نسي هذا نبع قلنا وقلنا نبع عن قلنا وسلحة ما نسي هذا لا تخاف هل لا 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 حل بيك ولاي اه وحلقا هل لا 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 هو عبد على عبد على وعم على عم على نور قلا عم على وحو قلا على لا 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 قام حلو قلا وعلى لا لا ولف على لا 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 عم على والله على لا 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 ودقال قواس وعل قاضو دقال خل قاس القاضي وعل قاضو وي هي مرك انت كويديين دعوة عقور نكسو قرسين دعوة واحد نكسو قرسين قلم سلاء المحلين إلا ما نهي ما نهي ما نهي خلق قلم ما نهي سلي لك حمص الله له محمود قاهر ما لسه يقول لي قلب يقول لي اللي شخص محلين وقت وعن أو ناكسن داوديا شهودي نقد داوتا يكو سرواد أخبارات كي وقدم بيه حالة داودن كبوغين يوتيوب كوقتي هذا نوكلات كداوتا نقو صبير فضلنا أصحابتي نكم النقو سبسكرايب تي قنبري الكبت داودة هنجي لابن داد بدن aya naga dalbaday in arimaha muqdisho iyo wararka kale ee Soomaalida bal inaan la wadaago ee siyaasadda ay ku laran tahay maadaama in badan aan ka hadalnay magaalada Laascaanood gobolka Sool dagaalada socda inkastoo iyaga xitaa u baahan yihiin warar hasa ahatee bal in qaybaha dambe ay ku wadaagi doona Laascaanood waxaan iminka doonaya arin si weyn u gilgishay Soomaaliya xalay ilaa iyo maanta inaan kula wadaago sababta ay 19 xubnood oga baxeen xisbigii wada jir oo Cabdi Rahmaan Cabdi Shakur aad ogeedeen ninka uu yahay ay hoggaaminay markaas uu hoggaaminayo saameynta ay ku yeelan karto xisbiga iyo mustaqbalka taban ee xubnaha muxuu ahaay ka naqraacay xisbigooda ayaan daawaday eegaya fadlan ina la soco ilaa iyo dhamaadka Laascaanoodna wararkeeda qaybaha kale ayaan kula wadaagi doonaa ilaa 19 xubnood ayaa ku dhawaaqay inay ka baxeen xubnimadii xisbiga wada jir oo ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee ku meel gaarka ee ka jirta Soomaaliya. Xisbigan waxa hoggaamiya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Doorashadii ugu dambeysay, Warsame wuxuu keensaday 15 cod maadaama la kala dooranayay shakhsiyaad oo aan xisbiye la kala dooranayn. Wada jir xisbi ahaan waxay leeyihiin astaan ah dheelitir dowladeed. xubnaha ku dhawaaqeen ee xisbiga ka baxeen waxaa ku jira qaar dhawaan shaqooyin ka helay dawladda federaalka xubno hore musharaxiin kale u dhisay xilligii doorashada sida xildhibaan sanyare oo Saciidna dhisay iyo qaar hore uga tagay xisbiga balse aan shaacin oo hadda qayb ka ah liiska soo baxay sheekada waxaan ku soo koobayna sababta ay xubnahan u baxeen waxa ay xisbiga u dhimi karto iyo rajada xubnaha baxay ee nidaamka talada haya. Ku sababta xubnaha sheegay inay ka baxeen xisbiga wadajir waxay sababta ku sheegeen arrimo u gaar ah laakiin warbaahintu waxay ogaatay in xubnaha qaarkood go'aankan u qaateen dana ay dowladda hadda jirta ku qabaan iyo inay diidan yihiin fikradaha hoggaamiyaha xisbiga ee ah in mararka qaar la iftiimiyo waxyaabaha ka qaldan dowladda hadda jirta taas oo ay xubnaha u arkeen in haddii ay sii socoto ay saameyn karto fursadaha ay hadda ka haystaan dowladda dhexe. Xiriir aan la sameynay xubnaha ku haray xisbiga si aan u ogaano in xisbigu qaatay siyaasad ah in dowladda hadda jirta mucaaradnimo lagala horyimaado iyagoo aan sanad jirin ayay beeniyeen waxayse sheegeen in mar walba mabda'a xisbigu yahay in shacabka loo hadlo. labo maxay saameyn ah oo ku yeelan kartaa xisbigooda jir
Somalia هدا حزبية السياسة مجارن اسكو فلان شو ولي دلك كما جيران حزبية رسمية أو رمان حزبية الديبان قشن واكو ملقار دادوينو هنا ولي حزبية مكالا دوران أو دورش أحزابه ما آني دعين سياسيين تواوين الشعبية دله أيا ولي لك الحشا حلقة دورشة دا سياسيين تأن سيدوين وموقن إيا قناسة تودو وحي مروال براديان قف أي لسان أو أي حكم كاليشان هدي أي وايان عد أدكاتا أي إسكود ديان إن أي كولاد دارتان هل كتر تمياشا موقضاهين أي سيدو دو سي تاقنادان إلا إيا دورشة دي حكتا حزبيدو هادا وحي أجيران مقعهان إيا مضال أي كوكال ورقادان هقاميها إيا ساحبادي سكو فكركاه إيا ربا إن أي مدحينوه لسان سيداس درتيد ليس كحمناها حالي كبحي حزبيغو دجير سي سياسي اي مستقبليين با وما بدنا اني داواعين حزبيغا او مركي هربا بقلكي با بقل كتير سنة عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي سيداح سامين تطبان اي حبناها حالي كبحي حزبيغو دجير حبناها ودجير كبحي اي لا شيغي اني قاركود راجعين ايان وبيرست حزبيغا يو بي دي اما دحين حسن ولي سياسي اه ايا هوريا لا انت اللوغي هاي حمنا بدن او يو بي دي كترسن ايا كو قدسن دولد هاد جرتا او قار اي دوبا معارد نما دربيد اللفديان وما بدن ان حمنا هو دي جر كيميد ودور شقار نما كبدن كغفرين هاي دولد هاد جرتا حسن شيخ اسكو معنا او مفصمين ايان حمنه واحكا صوردستي اي حمنا هاد او يميد او دو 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 اوغو انتهاي وحان ديدني او ان حزب بيجينا او لسو بحني ان لغو معارضو سيدو كالي دا واعد دنبه اي كوحدن كسو بحده حزب بيجو ده جير وا ان بري حبناهان لو اركو راك هدي اي فرصاد يرهلان ميل عدلاه اوغا تيكرا كوحده يلا چوغان اديقنا فكرات دا قيب تخوصي ان اوغلو وداك وحفيلا يا اينا اهد لو مالين كوهروانيري عبد الرحمن عبد الشكور إن كستاء وإسكم يلا أذجي هاي لكن هادنا وحيبه وكفي عيا هاي وحكم ده إن دولد الجرتاء يدولد ومعارته كوي هاي وسسي من مركزي أو جلها الله أريمه السكر رأو يسق قد يد أهان أنا إسكو عنين داود ورك كلا السكر ربع وربحنا ذن كلا إن كل وذاك دونا بلسة إمن كوري هنا كذا البضة سري قيبتي هربا إن كل وذاكي أريمه الله سعند إنه ينود المرة هي أخبارات كي وجود دمبيي كلا هي صاحب محاوسه هاي نكب لون ها دجال حوجنا يدي بوقا قرحين مقالة الله سعند يا حرون تو قبل كسول وما المه الأصوات دافيه هو بارورس حوجنا يكو ذين دين عيد هالكاس يسكور فدي وعيد مدة الصومال الآن يودم بالتريد دون يين وكو قبتن مقالة سي دت كديجان كا ASSC الدفاع هذا كتيري حوج الدجال كا هي كده عيد دولات كمقالة داسية وحاصد وكله عيد مدة الصومال الآن بدأ في عروس يكو جراعين جدها مقالة الله سبحانه ذي حرونت قبل كسول يدو دري كهوب كلا بدر دنا عيسكو ديك سنة يان لقى مغلية ديجانا دو قف الله سبحانه تاسو موتنا إسا بأحد الدجال كديب وقرحي ورك يا شيغين وتشرو قصارة كلا دوان وكده شيء الدجال كا ولو عن سيرس مالو أجين ما دام الدجال كولي وصعدوا دنا عيدونا أي هوب كانوا عيد سكلا دوان إسكو جراعين sidoo kale waxa la soo wariyay in xaafadaha magaalada Laascaanood madaafiicdu ku soo dhacday dad badan waxyeelo ay gaarsiyeen sidoo kale ay burburiyeen xarumo muhiim ah bulshada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo si tartiib tartiib ah u bilaabay maalmaha la soo dhaafay in dib ay ugu soo laabtaan maadaama shanti maalmood ay tagtay dagaalad awood badan aysan ka dhicin magaalada Laascaanood dagaalka dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa iimaanaya xilli maalmaha la soo dhaafay xal raadin ay socotay sidoo kalena hubaaruurs xoogan ay wadaan dhinacyada waxa wararkii hore ay kugu soo gudbinay in saacad kasta dagaalku qarxi karo maadaama aysan jirin cid si toos ugu dhex jirta dhinacyada dagaalamaya gurmadiy badan ay kala heleen maalmaha la soo dhaafay sidoo kale waxa dagaalkan uu ku soo aadayaa iyadoo wafdi ka socda dawladda Ethiopia ay kulamo la qaateen maamulka madaxweyne Biixi iyo dadka deegaanka SSC lagana wada hadlay in la qabuujiyo dagaalka hase yeeshee ma suurta galin waxaana markale dib u qarxay dagaal xoogan oo laga cabsii qabo in uu ka saameyn iyo dhibaato bato dagaalka muddo bisha ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhanka kale maamulka Soomaaliland ee madaxweyne Biix uu hoggaamiyo ayaa war culus ka soo saaray dagaalka dib uga qarxay magaalada Laascaanood waxaana eedeyntii ugu cusleed ay u jeediyeen
ciidamada dadka deegaanka oo ay sheegeen marka la infariisimooda ay ku soo waraan warsaafada ka soo baxay maamulka madaxweena biix ayaa lagu yiree kooxaha hoonta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee ka kooban argagixisada nabadgelyo iyo Puntland ayaa maanta taariikhdu ay tahay 6 bisha 3aad 2023 ka weerar ku soo qaaday fariisimaha ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku sugan agagaarka magaalada Laascaanood weerarkaasi oo ahaa mid filinima ah mana jiro wax dhibaato ah oo soo gaartay ciidamada qaranka ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay uga jawaabeen weerarka ay soo qaadeen kooxaha isgarabsanaya isdifaacid iyo iskacaabin xukuumadda jamhuuriyadda waxay cadeynaysaa in weerarka saaka ay soo qaadeen kooxaha hoonta ujeedadiisu ay tahay in la hor istaago ama la carqaladeeyo dadaalada lagu xoojinayo nabadda magaalada Laascaanood tilaabadan oo muujinaysa sida kooxaha argagixisada ah iyo maamulka Puntland aanay u ogolayn in shacabka magaalada Laascaanood nabad ay helaan ayaa lagu yiree qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka madaxweyne Biixi dhankooda waxgaradka SSC ee dadka deegaanka ayaa ku eedeeyay maamulka madaxweyne Biixi in fariisimahooda weerar ay ku soo qaadeen isla markaana isku daygoodu ahaa in awood militari ay ku qabtaan xarunta gobolka Sool hase yeeshee ka hortagaan si kastaba xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa marba ka dambeysa waxay taamid ka sii dareysa waxaana sii kordhaya qasaaraha labada dhinac soo kala gaaraya iyadoo la sheegay in maanta dagaalka dhacay qasaare baan u geystay inkastoo uu weli aan la tirakoobin sababa la xiriira dagaalka oo socda isgaarsiintu aad u xun iyo xarumaha caafimaadka oo xog badan aan laga heli karin maadaama isbitaalka ugu weynaa magaaladaasi madaafiic ay ku burburiyeen ciidamada maamulka madaxweyne Biixi dunida ayaa mar kale waxay ku celisay baaqeedii ahaa in la joojiyo dagaalka magaalada Laascaanood iyadoo maamulka madaxweyne Biix uu la kulmayo cadaadisku ugu xoogan ee ah in ciidamadiisu uu kala baxo magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool si xiisada loo qaboojiyo loona dhaqan geliyo xabad joojintii hore maamulkiisu ugu dhawaaqay hase yeeshee taasi weli ma suurto gelin waxaana dagaalkan uu ku soo aaday xilli wafdi ka socda dowladda Ethiopia Biix uu ka aqbalay in ciidamadiisu dib ugu la baxo gobolka Sool danka kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa war wuxuu ka soo saaray faragelinta Ethiopia ee dagaalka magaalada Laascaanood iyo wafdiga xilraadinta ah ee ay soo dirtay Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo dadaalada ay wado dowladda Ethiopia oo iyadu wafdi u soo dirtay arinta magaalada Laascaanood si waanwaan ay u dhaxdhigaan labada dhinac ee dagaalamaya sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliland ee Muuse Biixi ay kula xisaabtami doonaan mas'uuliyadda burburinta gobolka Sool iyo weerarada aan loo meel dayin ee ay ku soo qaadeen magaaladaasi sida hadalku u dhigay waxaan garowsanahay in dadka reer Soomaaliland aysan isku waafaqsanayn in Laascaanood la burburiyo ama la garaaco laakiin maamulka madaxweyne Biixi mas'uuliyadiisa waa kula xisaabtami doonaa waqtiga iyo madasha ay ku habboon tahay ayuu hadalkiisa ku yiri Dani